هذا هو برنامج اس بي تي في تدوات كان ان وري مود كان ميك مد اي سيدي ولا سوته ان جاليه دا رير شانتا شمبار او قربه يا ول لان كفلداينا يا لك عري مغالدا سيتو كسمايو تاسو كمد ات ان ان ايغا داو قدونسيين وزير كعافماتك ايه دولت قبلاتك جبلان ان كلنا ان عرقتين ان وررقيننا كعرقتين ان سيدي او مركا ان لن قدونسي داود بلسي فلانقين تاس ايه ودنا انا غون اسكدهي دون ان مسؤولين تسرسرة ان ده ان جالية دا شانتا شامبارا ان انيغا تليفون اما خطكا ان سجري دون ان وريمودكا مركا سوالها ان قد بيه بل ارانتا سيتو سيدي ان عرقويتا اريغا مركا ان ارانتا داتكا ولي شوبا مامل كجبلا ان دليلين لكو اوغاي ايغو مركا لكو دولمي ان qaabkii aan ayaga aan maamulka Jubbaland la kasin lahay himnaha ayaga kale ee majority ga Jubbaland hadana maanta tii may dhiibay maana in ayaga la ka wareejiyo baa maamulka say Jubbaland daawada sayto iyadoo dad dood badan inta badan yaal jirtay inta badan ba wadi sheeba daawada say qofkii maana jeeyay horta aan aramhaanaytay main act mid siyaasadeysan oo oo ila danley in shanta shambaraba dhulka la ka daro ama la dadumiyo ba ana aragtiday way fikirday markeena fiiri qaabka walan dhii waayo taas meen dhahooye horta meel hadii hool dareeras ama la qabado may faylin yahay hal wajila in la ka qabado ama la ka dareeriyo marka daawo galajiyo jaaliyada iyo ka magac bati marka jaaliyadii leemay la fadahay ina tangna wareejido ama magaci un bal siibado sidii korlanka sa qaado ilaan shambaraad iyo jaaliyada dad dadtay bushal basanaayna ma ay dad la mashal ayana ma ay waa isku dadkii leeyahay faantimade marka aranta tan iyo sidii jaaliyada land dumi maamulshe ama dhaliilo far badan lan kasheen iyo aan aragtiday lanka talagali in saas oo kala dhaliilo lanka sajeediyo ama lagu dumiyo shambaraada maadaama iyo hadda shacabiyada ama kalsoonida dadka dadweynaha Mareykanka iyo haysadan marka ragba ka dambeey barnaamijka ama qorshahan ay tahay sidiyo oo abqalabeeyan hooli oo shambaraada wadaayti maayo shambaraada iyo naftar shabo barnaamijka noocan oo kale ah markii laan gali ku fududaadeen inayo aqbalan ama fuliyan waayo may la fadaa inayo ka fiirsidan eedeedna aan ka fiirsidan wana aan ka taxdaraan dhibaatadii ama aan isqabqabsigii oo dhatiyo ku koy karaada oo waana bilaawati ba hadda sidii hadda guux dadweynaha ninka sadeeroo may dhe horta ada naftarka muqtar America markay adamay la fadee ina hal af lahaato waayo taas may tusaale ahaan sa ka qaaday shirki oo shambaraada ka qabadeen Ohio Columbus iyo Nebraska iyo magaalooyin kale ka tirsan dalka Mareykanka hab iyo jeer may dhaliil jiraayna maamulka Axmed Madowe may tilmaamayna inay ku dulmiyaan in haqsho lansiina in dhibaato far badan dadka ka haysadaan iyo shaq jiraayna marka hatta markii maxamed nuur shambara xil dhibaanka tirsan yahay dawladda federaalka oo ka soo jeeda jubooyinka usoo ku kooy booqasho Columbus oo haayo fariintaas iyo aan dhiibe marka qof ada shalay dhaliilayti ada walka sheegayta ama idulumooy ama idhibooy ada dhahayta haddana deed oo wal injeeto marka xoogo yar dibshalay marka hatta markii fiirto wasiirka naftarsha markii ada oo hadda fiirto videoga dadka tusaane odayaasha qaarsho ma dhayna shanta shambar dheh tiina ka biidiidi wasiirka caafimaadka diidi ina afjabo samaro ama ka dhawaaqo jaaliyada shanta shambar iyo dhiibti marka ayaa lan sheego videoga ba ka dhigas ama ka arag karaa lan sheego laakiin ma dhay jaaliyada Soomaaliyeed ya dhay marka taas ma ku soo tahay weli bo in oo lan ka faraxsanayna qaabkii iyo hool wada marka meel may fadaayd may fas ahayta jaaliyada Soomaali Bantu ama jaaliyada Jareer Weyn ee Qurbo joogta sidii haday la ka baranayo in hool ka wadan laakiin may akte dadkii Kismaay roogan oo maamulka hayaan gurbaan alla gurbaankii lan jeebinayo iska dheelan taasna toos dareeras ama suurta galaas ama horumar la ka diiro anuma gomeel at hadalada barsho ayaa may sheegayna
markii aniga bulshada ka dhaxdheegni may la warhay yani in sababti daawadaasay to dadka masuulka ka ahaay oo inta ka qaaden oo jeen ee Kismaayo ayaa la dhahay in baahanta canshuur dawladdaasay to Jubaland marka may way macnaha daawadaasay ninki inta ka hamaali oo lacagti ka qaadi wajigaas isugu ogsin oo hegga ka jeey dekadaasay oo lacagta asaga xujeey korto canshuurtaasay to dawladda Jubaland oo samaynaa noo xujeey qorsheeyay taas may naqadaas mid iyo ka been sheego aan dadka shacabka iyo aan ka been sheego aan naqadaas waayo daawada qaada u shee markan ka yarta $10,000 iyo la ka qaade marka nin intaas daaw intaas container oo daawo qaadi oo hadana xabilaadkiina dhiibi horta number 1 milata ina uswaayaw ama iyo waayayaan labadii kun canshuurta takada Kismaayo in iyo waayayaan horta milata waayo hay'ad iyo inta daawadaas ay qaadi hay'ad iyo JT us naftar shabo muudin shun doogo naftar shabo ninka oo daawada gajeey marka saddexaad waayay marka labaad ma ahe us naftar shabo tikidki us ka dhoofi naftar shabo ay dhiibowe hay'adasa dhiibowto marka aan waxa waa hadana may dheegoynayo dhahay marka 1800 lan baahanyo canshuurta iyo wardi takada Kismaayo marka taasaytay meel aad aan qof oo intan qarash sagali 1800 oo takada Kismaayo iyo waaye ana meel aad number 1 number 2 maamul Kismaayo naftar shabal laga been sheego hadana waayo meelan ka been sheego waxaan aan gargaar bina aadna muwaayo maamul Kismaayo aan baahanyo dawladda aan baahanto shacabki aan baahanyo marka in canshuur lan ku xujeeyo aan horta meel aad in daawadaas ay tahay galan ka saar waayo iyo leblan ka danayo wixii aad danta ay aadna la ka laalushay oo canshuur la keen gasee waa ma jawaabta waa saxay faalni marka hadaba daawadayaal marka may rabaa in video kaasi lamado clip scene ku tusiyo kadib iska naga doonay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد مقعدي وحالي هذا إدريس شعبان جمعالة وحانا هاي يوديك سارة شانتا شامبرة جبالان أيان رجاء وهاي مانتا أو سنينتا ولا شان ودان شرفت اللي قصو ودا قيب قلني قراها برلمان كاي قراها وسيرة دا سحافة دا دي مدى جبالان رمان ورياشا دقنكا waxaan u sheegayaa in hadiyad soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka ee Jubaland beelweynta la yiraahdo shanta shambara oo ku nool koonfurta America sidaas darteed waxaan ku wareejinayaa amaanadaas oo nolo soo dhiibay wax alla wixii munaafaqad jiro waxaan ka faa'iideysanaa dugmiinaha ku nool Jubaland iyo nawaahigeeda oo loogu taligalay si oo volunteer ay in loogu daweeyo daawadan asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan silsilaani beelweynta reer shambara ammaanadii anigoo saddexay magacaad kalar xasan seifu socode wakiilka beelaha shanta shambara Jubaland sidii oo mas-uulka hore sheegay Idriis Shabaan Jumaale waay amaanadii maantii wareejiyeyne wasiirka caafimaadka Jubaland ayaa wareejiyeyne insha Allahu ta'ala haddii Ilaahay la keeno intaas ogaadaysana beelweynta reer Shambara assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana ay ku wareejiyey wasiirka caafimaadka ay ku wareejiyey insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم وحان ومهد لقنا يا جالي يد صومالية وقمدة جالي لها قويق أمريكا لقان كبوة جبلان إن إيمانتا نوسو دكتي هدية دووين يا قرب وعن هلقا كلاو ريقي درس شعبان يا رجا كلا ولا يا شا كلا رسالة جالية ده
wakiilka ka ah ee deegaanka runtii waa arrin tusaale wanaagsan u noqon karta qurbajoogta soomaaliyeed ee yurub iyo waqooyiga ameerika iyo meelo kaleoo adduunka ahba jooga baahida caafimaad ee jirta waddanku aad bay u ballaaran tahay gaar ahaan jubbaland xagga dawada qalabka aad iyo aad baan uga baahannahay waxaanan runtii fariin u dirayaa jaaliyadaha kale inay runtii cashar ka qaataan sida isu soo xilqaameen walaalaheen jooga waqooyiga ameerika ee noo soo diray dawooyinkan iyo qalabkan dhaqameedka mas-uuliyiinta kale beesha shambara qurbajoogta wafdiga qurbajoogta north america saraakiisha iyo baxda saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan leeyahay anigu mahadcelin kariyaan waa inaan u mahadceliyo beelweynta shambara oo north america ay maanta isuuligelisay inay daawo ay noo soo dhiibaan ayna u soo dhiibaan wafdi ka yimid maraykanka si markaas ay u noqoto waxtar dadka jooga ama ku nool ama gobolada jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo nawaaxigeeda ilaa gedo inta la gaarsiin karaba jubbaland intay ku kooban tahay marka koowaad ma aha marka labaadna ma aha ma noqon doonto insha allah sidaan dareemaayo marka ugu dambeeyo waxaan dareensanahay inay ka mid ahaayeen dadyooga mar kastaba u heelan inay keenaan mucaawino ayna u badan tahayba daawo iyo dhinac kastaba haddii dhinaca ciidamada ay ahaan lahayd haddii dhinaca ahaan lahaa waxaana ka rajaynaynaa insha allah dhinaca developmentiga haddana horumarka isma hadday ahaan wax kasta awooddoodu ah in oo markaas keenaan waxaan kala filayaa insha allah siduu wasiirka orkay uu sheegayba dalba ninkiisa dhistaa qurbajoogta oo maanta ka maqan dalka qurbaha dhow iyo kan fogba waa qurbajoog inay ku dayadaan beelaha kale walaalahooda waxaan maanta waxaa keenay beel laakiin magac beel kariime oo soomaali weynaa loo keenay waad u jeedaan marhaateed ka tihiin in lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka jubbaland oo midisho reer jubbaland oo dhan taa waxay idin caddaynaysaa in qof wuxuukaa kudoo dhan ay bakutaraay ay ku jiraysaa marka waxaan rabaa walaalahayga inay ku dayadaan wax laisu soo daro maanta dalka anaga noo baahan waayahay haddaba anagoo markaas barnaamij kooli kasii guda jarna aragaytan wasiirka horay qorsheynta iyo xiriirka caalamiga jubbaland oo hadda ah wariir wasiirka cayaaraha jubbaland kaasoo ah cusmaan xuseen xaaji feyruus waana dadkii meesha dekedda iska qabya kamid ayah oo si weyn markaa kal iyo laabanka mahadceliyay shanta shambara isaguna ahaaye ninkan dadka maamulka shanta shambar in la dhisona kusoo horjeeday sidii oon la socoto markii anaga booqasho ka seenay magaaladaasayd oo Kismaayo haddaba marka ma isle qorshahan markii aan sagnagado barnaamijkaneyto ay ka dambeeyay aan maleeyoyto oo in yacni shambarada luqta la geliyo arrintan arrimahaneyto inaa shambarada laga abqalabeeyo ama lagu dudumiyo oo luqta aan geliyo ay ka dambeeyo horta number 1 waxa waaye sidii aad sheegtay wasiirka hore xiriirka caalamiga Usmaan Beesa Dhamaati ay ninkaasa number 1 ay waayo may taas cadeeyte in badan usoo ka horkooyay jirta maamulkan shanta shambara in la dhiso ama la hagaajiyo ama la isku kooyada wada tashadaan wada qabsadaan usoo diid jiraay kastana marka waa ninkii oo ka celceli jiraay waaye ana jirar weyn unbaa anfacaas usoo dhahay marka mar labaad iyo mar saddexaad ka nagee mar kasta ka nagee mar kastaba ka nagee ani may ayaa mas-uul jirir weyn
jareer weyne markii leeyahay jareer weyne jubbooyinka degaanaba markii taas la kasii godo wadana ma ee mas-uul jubbaland ma ku eega wiil mas-uul man hayo ma jiindo kelisha man hayo ma nyaasa kelisha man hayo kuwii shambaran hayna kelisha man hayo jareer dhan haya xaseenka anaga mar labaad vidiyahan anigoo lihin kuduwa ani may aaminsinya barnaamij jareer weyne may ogya haddii jareer weyne lima an walka hal waay ma kuwa lima ina walbaanka halayna sidii iyo qabeen ayaa ila qabe barnaamijka kan ismaaka bilaawidi ismaaka agaade barnaamij jareer weyne oo hadda ma kuway majiindo milimay manyasa oorta las geliye shalayna liinka bilaabi garaana la aruuriyo geegi siyaasad la bedeli maayo habiye ba halaaska gaaydo no aan awood hadda sabahooyta kaliya oo hadda aan hadhow damo mustaqbalka doorashada sabato reeb karaada sawa nimankaaneetay shanda shambarado marka sidii uu dadkan uso undudumiyo sidii hadda jaaliyad undudunti iyo haddana tan oo kala saas oo kala iyo leela damacsan marka uu number 1 ay number 2 ay muhiidinkii hadda daawada jeey jiray waayo usilka baran yaramahaanaytay usii wakiilka ay usii mas'uulka ay qasigii mas'uulka ka ay baadana ka gaabsadi hadda barnaamijka aan ka dambuway qorshaha aan ka dambuway ka gaabsadi ma baka hadalna aragtay video soo ka hadalay muhiidin shundo ma anta badan ma ila aragay in asiga wal maamuloy oo yaani dadkiina inta ka qaadi hay'adana hormuudkan ka ayn in asiga ay ahay wana idaacadda la fadaa in asku warbixiyo ka gaabsadi marka sababtu in iska heed dhikoy oo dadkan us horumariyo waa maxay marka saway aan fahmi marka iska fahmo quraadan way balse ana ma fahmo quraan ahantay bal okay way ay maana ad fiiri markii fiirito ragan hada oo dhamaantii oo idaacadda seetay la kala wareejiyo daawada soo duubti ragii shalay ka hadalayeen afki jaaliyadu iyo kileebe haddana afki janta shambar haddana ka hadalayeen haddana isla iyo kileebe marka hadda taas ma inaga laasay mid oo bulshooyinka Soomaalibaantu qorshahan qorshaga ay in madag la iska galiyo sidii oo nunus ku koyno nunus aamagno oo walna nus ka darsana waayo janta shambar mabluk ugaayna ba budget ee blameshona mabka jiraayna ba gargaar bina aadna janta shambar qorshasho may ahay mid ka madax banaanya maamulkaasaytay Jubbaland xilligi iyo isbedelin oo hadhaadarkaanaytay lugaha ila galan ina maamulkaas ka mar nagadan ama iskale ina iyo gargaar bina aadna masuubiyan oo gargaar wareejiyan ana makas kar xilligi arimahaasaytay iska dhaxbatay mayna la yaab la taa ur walbo la dhiso ama koox walbo sabato oo dhaliila maamulkaasaytay Jubbaland ama maamulkaasaytay Soomaaliba ka dhisan yabo may ugu dambeyntiisa ku bi horsade hay'ad gargaar marka dadka oo shacabka been sheegayaan dhamaantiyaba maayo marka adoo dhato aniga xaquuqdingaas aan dooday xaquuqdingaas in saare xaquuqdinga meel walba ka jirta ka weydiyad dhato dadka xaquuqda ka weydiyaytana haddana at the same time haddana garab istaagto de haq ibadil hal meel ma mar karaan kasta sawe marka isdhaax koromiya yaalata dadkan shambaraada meeka kalaftay aranta in ay gudagalan madama dowlad goboleedka Jubbaland kaliya marka inta badan ninkii caawiya u leh aanu falaas oo kala leen sheegay waa sidii wasiirkii hore Beesa Dhamaati markii inta kooyin ka sheegay ayay anfadooyaan in ay magaasho ka gadan maamulkaasay to Jubbaland bal kila agtay dad majority oo Jubbaland leh saabtuma lambaayn in ay magaasho ka gadan sadaas ay lanka aqoonsado lambaayn horta muqtar America su'aal adi warsata beel way qorshooyinka noocan oo kale ah hay'ado far badan iyo ka shaqeeyo hego oo NGO ah ama hay'ado gargaar ah ka shaqeeyo aan jirta hay'adahaas bal ka wareeji kara hay'ada Soomaalibaantu oo register gareysan yaan oo sharci ka haysan jirta Jubbaland ama magaalada Muqdisho marka kuwaas hata la ka wareeji kara ama isbitaal iyo gaaran ay oo NGO iyo wadadan suubsad karaan wana la jeey kara taasi tahay wax dhibaato ah male hasi ahaatee laakiin aranta ma aqte mid oo dad gaar ah wadadan oo raban ina maamulkaasi tahay wajiga gadan
ama maamulkaas ay rabaan ina iyo albaab iyo ka galaayaan ina iyo ka weydiisadaan ama jagadoon dad ee iyo jir marka dadkas iyo dadka saan qasoo oo walaa qoy marka dadkan inta roogan ee maamulada sida shanta shambare iyo sida jaaliyada oo kale iyo kaliina ma fahansan yahay ina magaasho la isticmaalo ama iskaleetay la ka shaqeysado la rawo ama iskaleetay buundadii lanka marfadi ragganeetay higa galan rabaan ma fahansan yahay marka waayo may cadeeyse ninka hay'adaanaytay wadaay hab iyo jeer buu naftarshab laba jeer jeey ahay markuu lama jeer daawo jeey markii saddexaad uu seedana isla daawadaas markaas la wareejiyay ma iska sharaxay musharax uu ka mid nagado xil dhibaanada kasabahaayaan jubooyinka iyo iska sharaxay ka nagad karo iska sharax karo muwaadin way laakiin haddii aad marba hay'ad aad wada ama NGO wada aad maanka faylanta ina aad shaqadaas unba ka akaato haddii aad oo haddii siyaasad faro ila galaasan ina iska casilo xilki oo hay'ad sidii oo shuruucda caalamiga aan dhisan yahay saas way laakiin NGO adigoo wada hadana xil dhibaanimo aad ina sa sharaxaas ama laakiin doorada rabo marka xogoo yar taasi tii qash waaye bulshaduna xogoo yar keenka aamin baxayaan ama iskala kii kalsoonidi iyo koolahaayeen kala laabadaayaan marka haddii oo wal la nagado la rabo may la fadee horta shacbiyadda dadweynaha in la dhisado wejiga dadweynaha la kasbado horta laakiin nimankan hadda meen agta inayo wejigii maamulkaasi tii amin madow iyo kasbado ama maayna kii dadweynihii iyo ka dhaladeen wal iyo shaqo kale ah ma jirto marka marka taas iyo ana aragtiday atoo marka ma isla hadaba hadii la fiiriyo maamulkaasayto Jubaland asagoo yacni saas jecel iyo in dadkii wal siyan la yacni Edson dhawaa balki la ate hadaba intii maro daawooyinka ay gal jeeyo wixii la ka jeeyay in yacni dadka oo ka filaday in ay jawooyin sarsare ina ka helan in ayaga ka xaleen oo yacni in suurta gali oo riidiyo ilaa hadda maamulka Jubaland la isdhex quraado yacni meel fayli la siiyo ayagoo wali baan lahayn hata jagooyinka qaar shoo man suurta galaas man suurta gala doonto ayaa sabab cadeentii may atee sida Usmaan oo kale may ahaay labada sano la sadhaafay wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga iyo ahaay dood ama guuha dadweynaha Soomaalibaantu dibadda gudaha ka doodo ayna usuna ka warhaayay laakiin asagii baabo may la dhakaday difaac waayo in us difaaco maamulkaas ay tahay may sheegay markuu shirkii Columbus oo ka dhigay us booqasho ku kooyan is wafdiga kala nima Jubaland wax ku darsanin yaa dhahay una manamad ayba marka hadda anaku hadalkaas ay xogoo yar bal horta daawadayaasha aan tusnaba ina oo dadkan ay tahay jagadoon ayan oo dadkan shacabki iyo ka dhaladeen ama dadweynihii iyo ka dhaladeen in maqanayn horta taas ay tahay in la ogaado ama la arago ayay muhiim inaad isla fiirsanaan aadi markii dhalka Jubaland ani aya Jubaland haddana aad walbaha keenki jiraayne Jubaland maato Jubaland maato ani igaarkeen way laakiin mas'uul dawladda hortay roogeba halas ina waatona qaarba meel ka yaa Hussein Kileway wehi sax aan Usmaan Hussein way peeshan ka dhalada dhex roogey laakiin mas'uul dawladeed magac dawladeed madaxweynaha afshi ayaa ka hadalo deegaankaas xaqiiqda markii seen sheegno anaga Jubaland mining oo inta qofki walniinka darsado ni aya marka aan aragtay badiyo video uga sidii uu waramoyo mid hadda lanka baahanay ma eba hadaladaas ay tahay waayo xataa hadii usul qoso shubi programkaas ay tahay ama laga sadhaadhiyi in dadweynuhu iska dhalada in uu ila horkooyo ma ahayn way iyadoo taas ay tahay haddana ayagoo weydiiyoyaan in jaga tank winta ama jaga doon iyo ka ayaan maamulka Jubaland iyo haddana may dhiyoote in la ka shaqeysado la ka adeegado sidii alaabta oo kale haddana meel cid la iskaga dhaafo ilaa hadda xaadirkan ay tahay Usmaan hadda meel la magacaabi wasiir ma wasiirka ciyaaraha ka dhahay wasiirka ciyaaraha inta saarayn Jubaland inta saarayn ma jirto maamul goboleed oo Soomaali gudaha ka jir oo wasiirka ciyaaraha lan doorid ma bajirto markii armaas lan xil saari meel la fadaay lan magacaabi meel la rabaa inuu is casilo oo xil dhawaanimo isla ka akaado tii haddana qaadadi
marka taasaytay marka may ka tusaytay in oo aan wax kasta iyo ka qaadato ama si kasta ba ahaato in iyo aan ka rajbeeloyna aan in iyo higa jagada iyo ambaahan iyo ka hela taas haddii la dheelo dad badan ayaa may ka dheeweynay in yaani karacsan ama ba ka taagarsan yahay dadkaasi oo lugoosha iyo kuwaydiisadan jagooyinkaasayto haddii la fado aan maganaadan dadka reer Jubaland oo dadka Soomaali bantood ama haddii la fado aan maganaane dad baba ka taagarsan yahay dadkaas ina hoolas galan fasba ka at dadka noocaasi oo kala aadmay dhaalaayti dad badan ku soo horjeeda haddii isba bardhiko may dareensan yahay dadka ka soo horjeeda ina badan yahay balse laakiin dadka aaminsan yahay dadkaasi hor han dareeran war wasiirkii ah waa dhulka haaga wata dil fado halka dhiko dareera oo weyn dad aaminsan jira hadda ma haysdayna hadalka sorta qalad way haye may qaladka ee aan dunida sidii hore ma ah haye waa 10 sano ka hor taleefannada aan smartphone ka miyaalay jiraayna internet kan hadda meel walba whatsapp kan iyo facebook sidan iyo snapchat kan miyaalayna kasta aan dunida isbedeli hadda marka maadaama aan dunida isbedeli oo horumar badan la deeri adin may la fado ina jabiga hadda xaadarkan la qabsato ina ila qabsato saxway wajiga alla wajigi Soomaali wala kashal qaybsado ad in la ogaado oo ila dareero lan baahan hadii dadkan iyo shal qaybsadan 4.5 la dhahay ama qaab qabiil iyo walka shal qaybsadan adigana qabiilka jareer weyn leh hadii la kusoo koobo oo nimankan hadda haadarkaas aragoy tan iyo hormuud la seen ka dhiko oo wixii program iyo la kusoo shubo hadda Usmaan hadda video hadda fiirsadayne qof mas'uul hadalkaas ka hadalo waliga inuu ma aragno Mareykan kooyo oo dadjan u qodbeeyo oo dhahaa marka nima Jubaland shilin ku darsan uu mana ayo marka Jubaland muwaadinimadii ma basic hirinta la gaado lacag waa ma jawaabta meeqa oo ruux reer Jubaland ayaan oo qasabna ahayn in ay shilin ka darsadaan marka laakiin dollar la ina Jubaland ko dhiko hadana dollar la Jubaland ko tirtiro taas mid dareeraysa aduunkan wali sheeg ma bal ka sheeg marka nimanka hadda oo dadkan saxsan yaan toosan yaan dhahooyaan waa dad fara ku tiris oo yar yar oo weli aan badan yaan eheladii qaraabada iyo family ki dadkan eetay inkastoo dadka binaadanka iska halan ahaayeen qaraabada iyo family ka qaarsho oo naftar shab dhalinsan yaan oo eed san ku horjeedan laakiin may aan sheek faday in Soomaaliya dhaadarkan la kashal qaybsadii 4.5 ama qaab qabiilad hadii wala kashal qaybsadii dadkan mas'uulinta iyo ayan iyo may la fado in miiska saka saaran sidii qabiiladii iyono oo hig an ka qayb qaad fada ama an ka qayb gal fada waayo jareer weyn la hadii la dhaw hal xumo un baas ko toosas wati hada dhiyooyto way laakin hadii jareertii qabiiladii la sheego ilaan daarood markii la dhaw intaas qabiila iska dhiki hawi markii la dhaw intaas qabiil ya an ka qayb qaadan dawladda dir saaso kala raaween saaso kala laakin hadii jareer weyn la hadii la koosa koobo oo adina saqaadato marka dibka ma ah maamulada ka jira Soomaaliya dibka ay wada dadka mas'uulinta una ka dhigni aragtay oo million jeedan iyo meeli kale bo anshal ogaayna ama dhagtiyo iyo afshab in is dheegoyna waayo adan nin shalay le ad eedayti ina geeg amaanto ee way la korona haddii amaanasana may la rabe meeli ka heshiitan iyo wali ka heshiitan in la arago laakin cidii aad shalay eedayti oo walka sheegayta dhaliilayt un baa hadana aad hadana wal siyoit ama iskaleeti amaanoito ama difaacoito waxas wal ka heshooda way raal hada dadweynow aan kasto ka dheerani barnaamijka SBTV may fadoyne ninka ay gudoomiyaha sare beela shanta shambara qurba Abdiraxmaan Wuliyo raba in arimahan ay wal ku wareysano in ka darbal ay taleefanka si dadweynaha marka aan ganacan arantaan ay bal asiga ay iska dayaan daawadayaal ay ka heegan jeer Please leave your message for Abdurrahman. Please leave your message. I will call back. Hiraano ay galangalaan ee gudoomiyaha xigeenka angala asagana. Hello. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
waay hay asagana waay in raal ahaada bal aan un weer ninka marka sayto saddexaad ay naagada quraade mudan maxamed sabto un weer ha asagana ninka weer bal aragane waa gudoomiyaha maaliyadda sadex jaaliya ninka sayto bal ninka weer bal aragane daawadeer insha Allah sidii arimahan ay toos in wal ninka taabado nin walba fikradisa qow marka asagana wixii ka dhiibo doon yar aragane masmee waay hay Halo gudaadka assalamu alaykum wa alaykum assalam waray mudka way xaaladda ka waran laroon laroon nagaa ay marka waqtigan ninka yar ee koobde marka waqti haysta shaqiga jirta mise ma shaqo ma ka jir ay marka armo kismaayo wal rabaa inuu ku wareysado gaar ahaanba daawadee shambaraad darad wareejid la dhahay marka aan armaas may kala socod darad wareejiya shambaraad ayaa wareejid la marka ad warbixin ka ogsantay warbixin noo si kartaa warbixin la ku ogi ay warbixin noo si kartay gadaa qorays noo si kartay armaas warays siinka si karaa in warays kan daawada ay marka aan daawadaas eetay qaabki san wareejideen ama wareejidada la kala hayay may ka mataa wallahi daawadaas horto jeebtii la qalaay may ka mataa dadkii oo meesha jareer tamee la rooba ambo idin ahaado ambo dadkii kala ahaado iyo intee dadkii kala badan yar yaan ina oo ku daawo taas la jeebtii ahaydi kaze marka odayaasha shanta shambara iyo maamulka oo Mareykanka dhisan iyo kubiga garoogan iyo go'aanka saytay in deereen miya ina daawo kubrejiya maamulka Ahmed Madow go'aanka horto odayaasha shanta shambar go'aanka barka iyo ku guda jiraan nadaamkii oo Kismaayo iyo dad oo shambaraad kumatay iyo oo shambaraad kumatay la banku kuroog iyo marto suwar gariyan kastay marka maadaama arinta hadda saas naga tahay isin shirkiisa in badan ka qabatan gudaha dalka Mareykanka ki inta dambuyay Ohio oo kala ama ki kala oo Nebraska oo kala marka eedo far badan iyo maamulka Ahmed Madow iyo dhaliil iyo sanjeedteen ahay marka at the same time hadana in isin muawanadii dadkii oo lanka talagali hay'adaha gargaarka inaysan ka wareejidan hadana garab martan Ahmed Madow maamulka darad dhaliil ay tahay in hadana ka wareejidan marka taas xogo yar aqabad masiinka ku wasmiya maamulki dooba shalbi balama beewa in kishaal sheegay tahay maadaama isin maamulka Ahmed Madow eed dhaliil jiraaytan gaar ahaan odayaasha shanta shambara oo tilmaantay in ku dulmuntan maamulkaas oo haqiin la siin kasiina oo haddana isin daawo ka wareejidan maamulka Ahmed Madow meeli la fadaayay in isin ka wareejidan hay'adaha gargaarka ama NGO-yada ku howlgalaan Kismaayo marka arintaas ay tahay xogo yar qof adar dhaliilay tahay haddana walaaliyada gacantaas galay ka wareejido marka aqabad ma nagada soo gadeey marka may jirta meel oo dadka ad ruugan taab al war arka siyaasina aan lahayna dhinaca dadki kihi ku ruugan awood saas wako oo waxaa san karan aan lahayna taasa horta sababood sidi dadkaas oo af komishaarir lang leefiyo arrimaha qarana ada socodsiisito
taas marka ka sawad in dadka saas walan qadirsiyo marka hay'ad gargaar ah oo jareerta iska leeyaan ku howlgalayaan Mareykanka iyo magaalada Kismaayo oo ka register gareysan yahay jiranba marka hay'adahaas ay tahay may lankubreji way alaabtaas ay tahay sidii iyo gaarsiiyaan dadkii u baahanya ay adoogi oo Kismaayo rooga sheegay inta maskubi inta rooga ilaan kubi Kismaayo roogan laazima dadan rooga Mareykan saasme ay adoogi Kismaayo roogan ahaan markii aad tagto ay atad oo shambar hadda oo ilo fadeete horta dad ay adoo meelan roogan oo saaq ka saabsan jiraan oo shambar hadda dareere jiraan dadkaas ma maareeyo waana adi oo jiraan ma ana hanuun saas waan mun ku ogsinyo ina oo iyo Kismaayo ay ad ingi oo na ku furun taafis ku furun yan dadka hadda oo shambar oo anta ilo fadeele no ma hanuun maareeyo adi oo jiraan ma ana hanuun rek ina hafis ku furun yan hanuun maareeyo ni kaste waa degsatan mudane sabtu oo markaas ay too qaabkii asagna fikradis raayshe markaa aan ka dhiibay barnaamijka SBTV dadka kala markaa fikradiyo ka gaabsadan insha Allah taala may jecelna barnaamijka in ay ka qayb qaado doonya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan waxa meesha ka salaame wariyalka SBTV channel wariye mudka wariye muqtar america wariye muqtar kaambuus wariye kablo kutito wariye abdursaah ka hiye muftaah wariye yusuf dabiyamba wariye macaan ahmed haaji dhamaan wa salaamantihiin waadna ku maasantahay wariye muqtar america sida codkan in sadirsati waanu kaaga mahad celinayna baad salaan waxa meesha qaas ahaan ka salaame bulshweynta Soomaali baantu adduunka dacladiisa meel walba iyaga kulugan sagiir iyo kabiir rag iyo dumarba anigu mudkayga ama ra'yigayga wixii aniga qabe horta waxa waaye maamulka Jubbaland ee shanta Shambara cid qiyaanti male ayada ayaa isqiyaanti hadii qiyaana naqato ayada isqiyaanti ama cid oo dudumiska hayta male hadii isan ku dudumtuna ayada isdudumiti waxa way mid kale isku toos Shambara isku toosto iska dhaafe hataa 4.5 ama isku toos malka halow may sababi nimankan maamul isku sheegyaalka ah ee Jubbaland ku sugan shanta Shambaran dhaladi waxa way dad mas'uulnimadooda dad madaxnimadooda dad qiimanta ama qadarinta ayaga mudunyan oo ayaga mar walba qorqoysnaan waa in la qiimeeyo la qadariyo ama madaxnimadooda ka sharafo mas'uulnimadooda ma aragtay lan ka dambeeyo dad ayaga ba qorqoysnaan way oo bulshada dad bulshada ayada ba maamulka hadda in lan hago la jiheeyo lo tuso la rabe ayaa ayagana meen qorqoysnaana in qadarinti ayaga lahay mis madaxnimadi ayaga la in qadari fadi la in sharaf fadi ayaa kor koysina in ayaga bulshada qadarto waa dad madax isku taag dad ma aragtay aragti gooni dad araqalateen dad banaasho wal aan wada way waxa dadna mayshani aniga nin idooridi mala iskeega intaas aan seedi marka horta isku toos Shambara isku tooso mal halow isku toos Shambara isku tooso mal halow maadada kale daawadan dhowr mar way qurbaan ka bahaaso Jubbaland
بشه سومالي بانتو ديق اما لانجيجيو مرول با ديق اما لانجيجيو عرقلتين ايو ديباتا ايو مدمدو مسوق ماسوق لكس ويرس مرقا دادكي باهنة ديباتا اسنة عذر انك درسمي قوندس ايهن جمال انك درسمي ايو مامول نظيف او ايجا معركتاي او قن ايو او مونغو انتي ايجا كان حد يوكي جران والاني انتي الهي كديرسيو مامول ايجا قن ايو او كسوغايانا وايسينيان مامول كو جبلان شمت شمبرا ايو مامو ايو معركتاي ايو مدحدان ايو قربها روان او شمبرا ايه إنا أيها إسكو كوين إسليغان آت با إنشاء الله لما جيسل آت ولما جيسل آت أو إلهي سانكشل ليغي ملقياو ساقضة لحيها دي لدارو أمت لن أو معركتي إيه وضو هندوران ملقياو إنا إلهي إسكشينو أما إيو إسكو كوين إيه مالنتي إنتي أمت بن آدين قصي جيدن إنا جيسل آشال أهادن ملقي دادك إنا هندوران داد بن آدين بمركة إنا دقاقوين يو أراغن إنا إيو إسكو كوين لما جيسل آت ملقياو مانال كسوغو لما جيسلو آت با إلهي شال ديري مال كسوغو إنا يسو كوين انتي با مامو الحمدان اي جبلان كواس كهايان مال كسوغو كوان جبلان شمبارادا جبلان كسوغان مغالادا كسمايو كسوغان يستين ايا كجيري يستين يستين ايا كجيري لكن وين اوغيهين والوالبا Somalia maamul walba kalisan siyaasadda walba Soomaaliya kalisan in xariirka ama lugaha kala jirta qurbaha ogyan ogyan laakiin inta ayaga yastinkas ka jira wal unto saw male wal unto saw aqar dambe ayaga ayal ogaarsida ba ayaga ogaarsada ka sadarat aqar dambe ayaga ogaarsina qadaya isla maamulkan jubbaland ogaarsade afkayga qaada ilaahi amarkis maqadarne ayaga la ogaarsade ayaga ina shalo dhumadan deerayaan ina ayagu hadda bixil qodo xilnim ina yuhil hayaan ba maamulku jubbaland ogaayne aya may deeras anis azili ina soo dhaw hadaa ma ogaayne ya hadana may isdahay anis azili ay batay king ogaay إن شاء الله مدة كله وركان ورجوز جوز أول واحد جرى واحد مدبريهان يويجهان يبلوين كان دمبة إن إس بي تي في تشانل بولشدي عتك كذي بدايتي سومالي بانتو أهيت إن عتك هجابسين بولشدا سومالي بانتو وإذا عد إس بي تي في تشانل عتك كذي بداين بلوين كان إيويغه هان دمبكه غابسدين آد بالانكه غابسدين حتى ما أهد كي يرو يروتي ما آد بالانكه غابسدين ماي سببي واحا السببي واحا واي لبكا صدن واحا السببي مامولك جبلان مامولكان جبلان سببتو آه مامولك جبلان انتي مامول نم اسكشاقي انتي او بلشدا سومالي بانتو اي مغالادا كسماي لك نباتي او لقالي اذا عدان بلشدا ادبا ما ارت اذا عدان زبوهيتي ادبا لنك دنقذي ادبا لنك دوذي ادبا لنك علام علي وح والبو ايجا لنك دوذي اما لنك علام علي اما السياسة اهان لرباي ان ما ارتاي ددكو دي مغالادا كسماي وكسوكونيا راديا وكوان اي قرباه روضان انا dibkooda ee dhaftooda mar walba caalamka aan ka hadalan la rabay waxa qorkooyay maamulkan Jubaland ee magaalada Kismaayo ku sugan ee Shambara ah Shambaradii magaalada Kismaayo ku sugnayti aqoorkooy marka tii ayada ay ma caajis galitay may naceeb galitay mayba oo ma aragtay ee qalbi jab ama niyad jab ka abuurtay dadkii walaalahooda ahaay qurbaha aan ku dooday dadkii walaalahooda ahay qurbaha aan ku dooday aad baan niyad jab aan galitay waqtigaas illa alana waxa muddo idaacadda bulshadii qurbo jooga ahayti ee Soomaali bantu kasabsnayt in codka gaabsadeen
هدي وحي كدن بوينه وعوية إن إسبدل حلو ما هنا ما فيلو إن أنا إذا عدن برشدة قرب جوغة سومالي بانتو كسابسن إن سيدي هداي إذا عدك أهايت إنك أهات دونت مانا لكو سيغاو نين مسؤولي دادك مسؤوليين تشمبرا إن أيغا عدكو دا إسبي تي في أيغا سنسبوهيان لما لكو سيغاو إذا عدئي عدكو دي بيوان كلا أيغا قبن أنيغ مانا نشيغين إلا كي إسبي تي في إن أيغا عدك سيغان بلشدة أما مسؤوليين تا شمبرا قربها كنوليان مكوس أنيغا مقابو تاس مقابو غير الله سيو نم ورال كيني إذا عد إس بي تي في شانل نات إن نيجيري محمد شمالي والبرم أكو دوري إن إذا عدن علاسك سسارن لبات ريون كهذلن بلشد رك إيه بالعنبا ما أرك تاي إذا عد دنيام والبرم أكو دوري لكن جلال ورمديجو ماذا كاني يس نقابه دنا يس يس ميك قبي لو كوي في ملكو ايام با يس اكدح ابوريني في ملكا يس اكدح ابوريني قبيلكا يس اكدح ابوريني جلال اهانا ما يمودي مارك مامور مركز يس اكدر ستان ما يمودي مارك هير انا انا قديرنو اس اكدافي وال اندو انت يس بنينك جلال هير كل ديرو ماها كل بقوق جب اللان كسوغن wixii yar iyo aftiinkii oo meesha ka haysan kaas Allah aan barakeeyo aftiinkii meesha ka haysan Allah aan barakeeyo kan qurbaha roogne ee isagana wax Allah wixii Ilaahay in ka qaado kuwaas walaalihiisa ah isagana ajri xasmad Allah ka siiyo laakiin maamul ee Soomaali bantu qurbaha rooge ee kan Jubbaland ku sugan oo Shambara ah aniga maamul ahaan in ayatin dambe mira dal ko koy doni aniga maqabo ani maqabo in mir dalaya maqabo mamul jereer mira dale somali bantu mamul kera i siyaasadeeda wal dareerow oo ma aragtayo hatta oo wadan xuraayo naqabe ilaakin shantan shambara aniga ka dhaladi mamul kan ayaga haayeen oo aftiin ban lahayn مقدق أيها كجيران لن أفتيمي كرايني مقدقاس لن قياس كرايني ولي مقدقاس أما عنصرية داس أما ما أردتي علاسك أيها ساريني لن قياس كرايني أيها أنس شاك كرايني علاس كودنا أن شاك كرايني حربا أهايني أنيغا أفتيم من أرغويو مرقلنا من أرغويو لكن إلهي أم ببهيو تتكاس نباتا ماشي كايست أيها أن إسجيلين ayega aya isgiliyan ee kan qurbaha roogane wax walba hadii isaga ma atay walaalihiisa ka danqid fadi ama un dood fadine haddana ayega isgiliyan kala insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waxaan jeclaan lahaa in idaa cadlu subuuhiyo walaalaha la un doodo ilaaki walaalihi la un dood fadi ma yihiin way ku adiga qiimayo ki qadariyo ayana way مأيّن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيسى بالدين موسى بالدين أنا وبرنامج كأيش توصيل السوسي أنا ومختار أمريكا يوري متك إنك لقاب قادة هذا كماتسنية تدوينا برنامج إس بي تي في جعلي إنك لقاب قادة مرول بو ما يكون صدانة إن أي قصي توص إنك لقاب قادة هدي هذا ربط إن القوس دره سيد توص إن شاشة ده نمبر كان قوس كورني هذا رغوي تسنك الهرير سيد أنا قال مركزي كن كصدرنا ورئيقة سنك دي بتو وبرنامج لمباهني إن شاء الله مرول بو دتوينا هنا ميلو البقية وروي إنك لقاب قادة وربحنا إس بي تي في إنك ديس دايت إن أنت أياك سجل جباي وركن أي سيد توصيل للسعودية أنا ومختار أمريكا يوريا شاين كلامك ما يصير له سداس يو نبت جليو